موسى نوح نقضي توكي توكو هو هلا ما سيبو كو هلا آنو لكن ما لها ألف وكو أب أنا بقول فرح سنعي وتال كي وسيرة سومالان كلين يني كدي ليني يجو ضد كده شو هالك كده ريد إن أنا ما أنت أنا قصدي ما أنا ذي قرن كسومالي هذا قلبيات كسومالي أنا إذا كنا بري بتسوي حكتين أو ذا الستيت با أم حيداني ديارسن مركا أنا وأرور نبرام كتيرنا إلهي نوح كبر يعني ربي جاود اللي نقصه صار دون أروش ألوش أروش ألوش النبري هذا فردي اللي هي لا تنكي تشون ما بدك يلا بي لا تني أفرت أيو فردي إن شاء الله فريد بدن أو قصة ذو قوي أيا شن يلا بعطنك أنا فريد سندون هدي لهي هذا سو بود ده هاي نوح ينور دحيه وذوك عالن كجبل كبنادر وإنه كوي لا خاتم استي إن أود الله ويني من إن شاء الله een madaxweynaha nimaanta guuliye raxmad baynu ku joognay oo jabuuti buu joogaa adaguna wuxuu ka naxaya walaalkaas inayso een abdowraha kala shacabka abdowraha aqalka sare ahna gudoomiye ku xigeenka kokiska gudoomiye ku xigeenka kokiska golaha shacabka iyo qabdaha ayaga nala socday hawlwadeenada wasiirka wasaaradda haweenka oo maanta iyadoo dhalinyaro ah si yaani Soomaalinimo ku jirto dadnimo ku jirto noo soo dhaweeyay iyo sidii lagu yaqaanay dadka degan SSC khaatum aan anigu waxa la yiraahdaa Ashkoos Maxamuud Umar waxaan ahay jeexidinka iniga mid ah gobolkaan kaliya maxadana khaatum oo kaliya SSC khaatum oo kaliya degdeg la ergaba dadka Soomaalida soo dejiyay konfur oo dhanba nabaa bay noqonaysa cid lay noqonaysa umadeena ku dhex noolaanaysa yaani dal barwaaqo wi ilaahay nasii laakiin waxaan u maleeyaa dalkeena dadkii inaga waalidiinta inoo aha wixii ka dambeeyay wuxuu dhidhiyay inay jirin ay tahay tagogta xilibka kocun libna hawqil dalkan jeelkan yar yar maanta horteeda jooga ubaxa ah mustaqbalkoodi wuxuu ku xidhan yahay badda iyo bariga iyo cirka dalka Soomaaliyeed waa kuwan ayaha uga tageyna wuxuu waalidiintan inooga tageen kuwan uga tageyna weeyaan midnimada umadda Soomaaliyeed markii ay ka bilaabantay xornimadii ugu horeysay gobolada Waqooyi calanka la taagay afar bari iyadoo jirta ayuu ka hadlay garaad ku yiri aan umusha walay swaybal umusha aan waxoogaa sugnu aan inagoon waxba sameynin ayaan kalgacayl Soomaalinimo aan u qabno afar isha gudahood xamar ku geeyna calanka inaga waxba wadanin waxaan ku xirayna walaalaheena aan u tagnay mees ma jirin saddan iyo dhowr sano ayay midnimadeenni socotay burburkii dawladdeenni dhex wuxuu dhaliyay khasaaraha iyo foolxumada maanta anoo kula dhashay aan leeyahay ku heesay caruurtaydii loo dhiibayo xamxamta kuwa sheegay iyo garawe waxay iga xigaa maxaar annabadii saa kula noolaado waxay ku anxar kaaga xigaa walaalkaa kula dhashay oo kugu dub oo kugu diiro kugu afo kugu diina waxaan aad ugu faraxsanahay anoo maanta dhex jooga laas aano waxaan aad ugu faraxsanahay hoteelkii ay wasiirada Soomaaliland ka leenayeenay ka dilayeenay iyaga oo dadka dhex jooga halka ka dirayeen inaan maanta anagoo xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeeda waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhalinyaradii dhiidhiday ee kicisay dhiiggiina iyo dadnimadiina waxaan leeyahay dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday idinka iskala dhulkaan dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhiciya waad ka dhiciseen waanad xorayseen buurtaad gadaasheeda joogteen iyaguna takale ay joogeen waa la nasoodsa waananu aragnay marka muusena wuxuu noqday tuke tukuhu wuu helaa naseebuu ku helaa aanu laakiin ma laha alaf uu ku abo isagoo isku haysta halkaas ilaa loo yacdo wuxuu hanan kari waayey quluubta qalbiyada dadka degan gobollada Waqooyi meel kastaba ha joogaan kuwa hadda maqanina waxay ku maqan yihiin idinkuba waad ogtihiin marka annagu aroor nibiraan ku jirnaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa rabbiga awooda inuu naga soo saari doono aroosh aloosha nibiri rag baa noo kacay awooda state baa maxaydeenay diyaarsan hadda fardhiya 26kii juun 2024 ayuu fadhiyay insha allah fariida badan oo ka socda Waqooyi ayaa 25kana fadhiisan doona hadii la yiraahdo
من نمط أمد الصومالية نوى مقدس أول بددك من نمط كيربا إنو حين إسكو سوبود دان حين وحين نور دحية وادوكتين ألو قلبات كصوماليانا إذن كنا بري بات سوي حكتين وحي إسكو كان كان مبدأ بوها مبدأ إسكو كان كان ولي ووجراء وإنك دحية صومالي نمدي باكرتا أمد الصومالية وادس جال كاوحا ويان هل كان أمكان مكان صومرني على مدي ويكتاغيهين عندما ندوح كتر سنتاي انجل مدوب لكن وحي شكت والريالتية أنه هدانا هاي بارلمانك أما أن هاي دولة الصومالية عشور تنقادنا وعشور أنحنا مشاهرات خيبو وعشور تقبل كبنادر عالنك حين نقعد سنينا إني شاقينا عالنك قبل كبنادر وإنو كويا لا خاتمو استي أعوذ الله وإني منسا إن شاء الله een madaxweynaha nimaanta guul iyo raxmad baynu ku joognay oo jabuuti buu joogaa adaguna wuxuu ka naxaya walaalka isku tagay in layna kala haya la raba marka Soomaalnimadu way bilaabantay midnimada shalay keenteen maanta inaga geeyneyna inagoo wali calankeenii buluugii wadana ayaan tan xamar kale nimaanta bal haday jabaan walaalahaayo waan keenayna midnimada anagoo sidaan keenayna awada hadalana waan heshiin waan wada dhalanay inani yaabtigiisa nahay waa dubkayagi waa jiirkayagi waa ehelkayagi waan rabnaa laakiin walaalo dalkeenu ma kala go dadkeenu ma qaybtamo mid kaliya nahay aan walaalnimadeenu isugu nimaadno waxaan leeyahay dawladda ka curatay maamulkan ha jirto ha joogto ma say u ballan qaadeen xildhibaanada ee sanatarada uu sheegtay dastuurkeenu u furan yahay marayna waan uga hadalay oo ogtahay hadalay farxiye iyo saxriye gabdhaha ayagu ogihiin annagu asa gabdhahaan annagu ah iyo annagu reer ahaanba waanu u sheegnay dawladda in lagu soo daro oo ay helaan waxa dadka kale helaan ba waana ka shaqeynaynaa dawladda aqoonsi way aqoonsatay maanta aqoonsi uma baahnidina walla inay aqoonsan yahay waanad ka tirsantiin dawladda federaalka Soomaaliya dadkii midnimada keenaba tiino wax laynagu diidaana jirinba marka ilaahay waxaan ka baryayaa labadii Soomaaliyeed baa la sii kala gurayay annaguna saddexdi hal dhinneed baan raadinay rabnaay ilaahay inuu umada Soomaaliyeed quluubtooda isku soo dumo khaatumana ay noqoto bilowgay midnimada umada Soomaaliyeed assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh